السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كل وناكسن ميل والبواجوك تاني ياسي كاسدون ولا سعوتان هالكاني وادوني دا تواني فوات كلا سعوتان وراركي وقدن بيه سومالي ده ايوه عالم كاين تي سكرتو وعن هالكاني دين كسو قد بين دونا وراركي وقدن بيه حالة دا ودن كايثوبيا قضبا ده انسو قادن دونا نوحا كمي نقون دونا وزيركا افايانك وزارة داريمها ديبا ده ودن كايثوبيا دينا مفتي oo ka warbixiyay xaaladda wadanka Ethiopia dhinaca diblomaasiyada iyo sidoo kale kulamadii uu ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia la yeeshay madaxweynayaasha wadamada Uganda iyo Rwanda Paul Kagame iyo Yoweri Kaguta Museveni labadaasi mas'uul u xabihi uu kala hadlay iyo waliba xaaladda guud ee diblomaasiyada wadanka Ethiopia ayuu ka hadlay warbixin ayaan idin ka hayna waxa kale oo aan halkan ku soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada xaaladda wadanka Ethiopia ka jirta iyo dagaalada waqooyiga wadankaasi ka socdana halkan ayaan idin ku soo gudbin doonaa waxa kale oo aan soo qaadan doonaa eedeymo loo jeedinayo kooxda TPLF oo soo xoogaysanaya ama gabi ahaan eedeymaha oo ku soo badanaya kooxda TPLF dawladda Mareykanka ayaa ugu horeysa hadda eedeymahaasi waxa kale oo kamid noqon doona wararka aad halkan ku daawan doontaan talaabooyinka ay dawladda federaalka wadanka Ethiopia doonayso in ay qaado iyada oo sidoo kale bishaan Gulgumuz dhibaatooyin iyo caqabado ay ka taagan yihiin qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أحسن ميل البعض جوكتان هل كان هو الدنيا تواني فوات كلا سعوتان وراركي ودن بيا عالم كي يصومالي دا وحان هل كان إذن كسو قد بينا إنا قضب الله حرير حالة دا ودن كي ثوبيا وحانا كامي نقون دونا وراركي ودن بيا دقال دا طبان بلو جرسدي وقوي غا ودن كي ثوبيا كسعود afayanka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ethiopia Dina Mufti oo ka hadlay xaaladda guud ee dhinaca diblomaasiyadda ee wadankiisa iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Abiy Ahmed kulamadii uu la yeeshay madaxweynayaasha Rwanda iyo Uganda Kaguta Museveni iyo sidoo kale Paul Kagame iyo xaabihii ay ka wada hadleen waxa kale oo aad halkan ku daawan doontaan eedeymaha kooxda TPLF loo jeedinayo oo soo xoogaysanaya ama soo badanay waxa kale oo aan halkan ku soo qaadan doonaa caqabadaha haysta dawladda uu hoggaaminayo Abiy Ahmed oo ay si balaaranayaan bishaan Gulgumuz maalin walba dad ayaa lagu laayaa kuwa kale tan waa la waxa suuqa afduubna waa uu ka jiraa sida ay tabinayaan qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee wadanka Ethiopia qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaa halkan daqiiqadaha soo socda ku daawan doontaan muuqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga waa maalinimo 4 taariikhduna ay ku beegan tahay kowda bisha 9aad ee September sanadkuna uu yahay 2020 iyo kowda halka taariikhda Hijriga Islaamkuna ay tahay bisha 9aad ee Muharram 2020keeda sanadkuna uu yahay 1443 kuwaas iyo kuwa kale oo faafasan ku soo dhawaada markale to aan ku bilownayaa fayanka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ethiopia Dina Mufti oo wareysi dheer siinayay warbaahinta wadanka Ethiopia afka dawladda ku hadasha iyo waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia kulamadii uu la yeeshay madaxda wadamada qaarada Afrika gaar ahaan Uganda iyo Rwanda ay ahaayeen kuwa mira dhalay waxa uu sheegay in kulamo kala duwan uu ra'iisul wasaaruhu madaxdaasi la yeeshay inay ka wada hadleen sidii aan horeba idin ku sheegnay xaaladaha guud ee wadamada geeska iyo sidoo kale caqabadaha ka taagan wadanka Ethiopia Dina Mufti waxa uu sheegay in aynan dalalkan iyo waliba kuwa kale oo badan horey u faansanayn dhibaatada TPLF iyo sababta keentay dawladda federaalka ee wadanka Ethiopia in ay dagaal ku qaado kooxda TPLF taasi oo uu sheegay in ay hadda dad badani fahmeen dawladda badanina ay fahmeen ra'iisul wasaaruhuna fariinta tabliiqinta ay waday ay ahayd midaas iyada ah si xal waara loogu helo xaaladda wadanka Ethiopia ee dhinaca diblomaasiyadda dagaalka ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia ayuu ku sheegay mid sareynta sharciga ah taasina dawladdu inay moodayeen in kooxda TPLF weerar gooni ah lagu qaadayo maadaama iyagu ay waraaqo kala duwan oo propagandooyin ah ay warbaahinta caalamka iyo sidoo kale dawladaha u direen waa sida uu isagu hadalka u dhigay
وحكلته أو شيء إن أي كود هادلين ما دحدني سدي أرمها سياسة دعية دبلوماسية دلالي سوغا كاشان لها ودمدنا أي كور أغو قادي لها ين حرير كدحية مددة سوجرين كها وحاو شيء إن دادك شعب كاه ودمدة دبدا كنول إيثوبيا يغل لفتوضا مهمة ده قوني او هاي ده وليبا ودما داسي سي او رزول وزاره او شاقو حالة ده ودن كودي كجيرتا هينا منانه قدهان سداي حالة ده تهي وحاو شاقي تي بيالف وجريتان كايثو بيكسو هرجي ده ان ايسان او دل قادن دونين ودما ده عالم كه مدايو شاقي يا ناي تهي مداسي يدا كدي مركي او رزول وزاره كسو نقدي وحا مغالة ده يوغاندا لغو قبتي كولان وين او سفارة ده يوغاندا سو قبن قابسي ايثوبيا هسيو لوغا هاد ليه دادك شعب كاه حالة ده ودن كا ايثوبيا يسيدي ايو غربستاقي لهايين ويدما ده ملتريغا يدولد ده فدرال كا ودن كا ايثوبيا وحا وشاقيه انه مدوين كي ودن بيه كدي بيد ده لكال دوان ودين عاد دبلماسيه ده واي سميان ان اي كانتي إن دادك ودن كايثو بيها يسي وين وفهمان حالة ده ودن كوذ كجرتا يوليبا إن كوحدة تي بيالا فايتهاي مدي قسوة ديالا وديباتو ينكال دوان كوذا ودن كايثو بيا إن تاسيه وحايا هايان وحابيه ومهم سنا اي آنا كقرقرني أما آن هذا الكيوريسيكي سي آن كسوكومني آن كسوكومني وافيان كاوزارة داريمي هاديبا دي ودن كايثو بيا دينا موفتي وقيقة ودن كايثوبيا ربشدها كسعودة كليا كوميكو حالدها كالدوان اي كتاغن ودن كايثوبيا وحين ديباتو ين كتاغنيهين قبل لكالتو وكمدي هاي قبل كبشان قل قمس سيداي ورباهين تاه ودن كايثوبيا قار كيد باهين ايسوه وحا مالمه لصودا في هالكاسي كدعيي دلالة اي قيسان ايان كوحا هو بيسان وهايبتو دهان لقرنين داد شعبان اللو قيسان ايو يسيدو كالتو بابي يقبتان قار كميده قوبها ايداد كاسي كنولايين نولد فدرالك يودن كايثوبيا يمامولك بشانقو القومز يوحا ايشاقين ان سيدا وقود اخسياب بادن لوغو هرتاقي كارو لوغو هرتاقي دونو غعان بر انا لوغو قبان دونو عيد كاستاو ديباتو ينو قيزتا انداد كاشعبك هاي ديغان داسي كنول تاني يو انتو اسبدل كودن كايثو بيكا دعاي وحا هالكاسي كوسو نقنقون ييه عرماها لحرير ديلالكا ياف دوبياد يسيدو كالتو قريها لقو بيوه او اي جيسان ايان كوحان هايبتو دل لقرنين بابورتا هو داد كالاقالا دغا يوه يسيدو كالتو دعلو جيسان ايو بابورتا ودو ينكو كالاقوشيا عرين تاسيه كليا ها بشانقل قمز كوميكوه اي سيدو كالتو قار كميدا مامولا دا هو دن كايثو بيو كميدي هاي مامول كديغان كورو مضا ايه ارمهاني كسو لالابان ايان مدوين كيو دنبي وحانا ديغان داسيه انتا بادان كوادا ديباتو ينكا اي دولد فادرال كي شيغي سوه كوح دا وورلو اوكا سوهر جيدا اما وورلا اوكا سوهر جيدا ايدا مضا اما با مامول كدولد فادرال كي ايثو بيادون ايانا هنا حقوق هلانا دادك ارمضا تاسيو كديري اهيثو بيان كاين تو دكلي ولي وحالة سعوتان دوني دا 24 مامولا دا ايو ولي با سيدو كلاتوه دادك واح جارد كي ودن كيثو بيا قيبه ذا كلادوان ايا وحا اي سو جيدين ايان باقية كلادوان او لحريرا حالة دا او ودن كودو كجرو مامولا اي كميدي هنا جنبالا هريري ده اي قوة كالاتوه اي وحا اي باق ودرين قدهان شعب كديغان ندو ده اي سيدو كالاته شعوب تكالدوان اي ودن كايثو بياه وحا اي نو شاقين ان لو باهن يهي قرب استاقع اي ده مده ملاتاريق اي ان لغا سوهر جي سيدو كوحدة تي بيالف واي كو اي ديان انت عادية كالدوان ايثو بياك جيسان اي سوه اي نكال قيبين ايان دادك شعب كايثو بيانكا ديغان كا امحار ده قلن لي ده ايو داد كو ده معقول كا ايا يغن وحاي دنك كاليتو شيغ ايان ان اي دلن يرا ده اغو باق ايان سو قلتان كا دقال ده كاسو ده وقوي غو دن كاسي كوا دوكسي ده سر دمي يي كوا جامع ده ديكته ايا دمان قيبه كالدوان ايا شيغان ان لو باهن يهي ان دقال كان اي كا قيب قاتان سي لوغا قدبوه ديباته ده كوحدة تي بيالاف سيدو كالاتو قار كميده شقالها قيبها كالدوان اي هايدها ودن كايثوبيا يدولد فدرالك
ayaa iyaguna waxa ay dhaqaale fara badan oo mushaaraadkooda bilaa ah ugu deeqeen ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia. Taasi way sheegeen inay ku dhiirigelinayaan ciidamada militariga, maamulada iyo dadka diimaha iyo waliba sidoo kale dadka qalinleyda ee waddanka Ethiopia ayaa dhankooda ku dhiirigelinaya shacabka waddanka Ethiopia sidii loo garab istaagi lahaa ciidamada militariga taageerana loogu muujin lahaa. Hay'adda ay ku midaysan yihiin culimada u diinka diimaha ee waddanka Ethiopia ayaa dhankooda baaq u diray dowladda Mareykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka, waxayna u sheegeen in loo baahan yahay in Ethiopia ay madax banaanideeda taageeraan. Kooxda TPLF oo ay eedeymo kala duwan u soo jeediyeen marna aysan taageerin, waxay soo jeediyeen in cid kasta oo doonaysa Ethiopia wanaageeda ay kooxdaasi ka soo horjeedsadaan. Taageeraan tallaabooyinka kala duwan ee dowladda federaalka ee waddanka Ethiopia ay waddo sidii xal ugu heli lahaa xaaladda waddanka Ethiopia ay kaga shaqeynayso. Dowladda Mareykanka ayaa u sheegeen baaq dheer u direen kaasi oo ahaa in ay faraha kala baxaan arrimaha gudaha ee waddanka Ethiopia haddii ay run ka tahay taageerada iyo wanaagga Ethiopia ay doonayaan ay madax banaanida Ethiopia taageeraan bedelkii ay arrimaheeda gudaha soo faragelin lahayd. Weli waxaad la socotaan warbaahinta Dunida 24. Ugu dambeyntiina, dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia way 10 bilood jirsadeen. Sanadkii aan ka soo gudubnay bishii 19-aad ayay dagaalo xoog badan ka bilowdeen waqooyiga waddanka Ethiopia kadib markii dowladda federaalka ee Ethiopia ay sheegtay in ciidamadii militariga ee xiriyaha ku lahaa waqooyiga waddankaasi la weeraray. Dagaaladan iyo marxalado kala duwan soo marayay maalinba maalinta ka dambeysa ayaa hadda waxay marayaan meel aan la saadaalin karin halka ay ku dhammaan karaan, inkastoo dadka qaar oo arrimaha siyaasadda Ethiopia indhaindhaya ay leeyihiin ugu dambeyna wadahadal ma horeyso xaaladda waddanka Ethiopia. Waxaana hadda jira dagaalo culus oo 5 maalmood ee lasoo dhaafay ka socday gobolka Wollo ee deegaanka Amxarada iyo xuduudaha deegaanada Tigreega, iyo sidoo kale dagaalo ka socday dhinacaas iyo deegaanka Canfarta, kuwaasi oo sababay dhimasho, dhaawac iyo khasaare kala duwan oo barakac iyo guryo la gubay ay ka mid yihiin. Dowladda federaalka ee waddanka Ethiopia ayaa weli eedeymo u jeedinaysa kooxda TPLF, balse kooxdu waxay sheegaysaa in ay iyagu yihiin kuwa eedeysanayaasha ah ee dhibaatada u horseeday Ethiopia oo ay uga jeedaan maamulka ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali uu hoggaamiyo. Warbaahinta Tigreega ayaa waxa ay sheegayaan in ay gumaad iyo weliba deegaano kala duwan oo ay qabsadeen ay ka geysteen deegaanada ay dagaaladu ka socdaan oo dhinaca Canfarta iyo sidoo kale dhinaca deegaanada Amxarada. Inta badan dadku waxaa laga yaabaa in aysan ogeyn weli in ay Amxara haysato deegaano sharci ahaan sida dastuurka waddanka Ethiopia xilligan ku qor ay ka tirsan deegaanada Tigreega oo ay Amxara dagaalkii u horreeyay kula wareegtay in ay haysato. Magaalooyinkaasi oo dad Amxaari ay degan yihiin laakiin deegaan ahaan Tigreega iyo maamul ahaanba horey uga tirsanaan jiray ayay qabsadeen kadib markii ay dagaaladii dhaceen. Deegaanadaasi intooda badan way soo garamareen kooxda TPLF, waxayna weerarada ku soo qaadeen gudaha deegaanada Amxarada si ay culays arrimahaasi uga saaraan ayna dib uga saaraan deegaanadooda, balse weli waxba kama abuubin. Inkastoo markii hore ay gobollo iyo weliba deegaano waaweyn qabsadeen kooxda TPLF, maalmihii lasoo dhaafay maamulka deegaanka Amxarada iyo dowladda federaalka ayaa sheegayay in ay dib ugala wareegeen deegaanadaasi ayna kooxda TPLF dib u riixeen. Laakiin kooxda TPLF ayaa gabi ahaanba arrimahaasi beenisay. Dagaalada ka socda gobolkaasi Wollo iyo deegaanka Amxarada weli way sii socdaan, dhinacyaduna guulo ayay kala sheeganayaan, mana jirto cid ka madax bannaan iyaga oo xaqiijin karta wararka ay sheeganayaan iyo cidda guuleysatay sida ay iyagu sheeganayaan. Deegaanka Canfarta ayaa isna 3 maalmood ee lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaalo waaweyn oo kooxda TPLF ay ku doonaysay in ay ku carqaladeyso ismarinka dowladaha Jabuuti iyo Ethiopia,
تاسي واحد دولد فدرال كيتو بيشك تين اي كور تكتي اينان السور تقل نقون كرين لكن كوحدة تي بيالف ايا وحاي ورباهين تو دكو باهين ايان مقالو يولي بسوي الروح موجين ايا ان اي ادويهين ودادا ودمادا سحري رسا تاسي او اد مهم غو اها ددكا ايثو بيانكا يقو دهان غناسي يدقالها لبدا دل dawladda federaalka Ethiopia oo dhaqaalaheedu muddooyinka u dambeeyay si leecay kama soo waaqsan karto in wadadaasi ay xiranto oo kooxda TPLF ay la wareegto taasina waxay keeni kartaa dhaqaale burbur iyo rabshado horle oo soo gaara xaaladda guud ee waddanka Ethiopia barakaca ka jira gudaha deegaanada amxarada iyo canfarta aad ayuu isna u balaaran yahay dawladda federaalka oo maalmihii la soo dhaafay sheegaysay inay gargaarka bini'aadamtinimo dib u furi doonto ayaa waxa carqaladeeyay sida ay sheegtay hay'adda USAID kooxda TPLF oo ay ku eedaysay in ay boobtay bakhaaro kala duwan oo cunooyin loogu talagalay deegaanka amxarada dadka ku soo barakacay ay lahaayeen taasina waxay ku soo aadaysaa xilli maalmihii la soo dhaafay ba ay maamulka amxaradu sheegayeen inay burbur iyo tacadiyo kala duwan kooxda TPLF ka geysteen deegaanadii ay la wareegeen kooxda TPLF in ay deegaano kala wareegeen deegaanka amxarada iyo canfartaba waa mid muuqata marka la fiiriyo hadallada dawladda iyo maamulada deegaanadaasi ka soo baxaya oo ay sheegayaan in tacadiyo laga geystay deegaanadoodii dadka shacabka ahna la barakiciyey taasina waa mid muujinaysa qabsashada deegaano inkasta oo deegaanada qaarkood kooxda TPLF dib looga qabsaday maamulka deegaanka amxaradu waxa ay dhankooda sheegayaan inay sii wadi doonaan dagaalka waxayna dadkooda shacabka ah qaybahooda kala duwan ugu yeerayaan ka qayb qaadashada dagaaladan dagaalada waqooyiga Ethiopia ka socda marka la fiiriyo gurufkan u dambeeyay waa ay shan maalmood dirsadeen waxayna dawladda federaalka sheegaysaa in kooxda TPLF ay dharbaaxooyin xoog badan ku dhufteen laakiin dhanka kale kooxda TPLF ayaa arrimahaasi beeninaysa wararka Ethiopia ka imanaya warbaahinta aad ku arkaysaan ama ka maqlaysaan haddii aad jihadooda bixin weydaan hala yaabina sababtuna waxa ay tahay in iyaga laftooda wararku ay yihiin kuwa aan jahalahayn keli ana laga soo qaadanayo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya aysan jirin cid madax banaan oo xaqiijisa wararkaasi la xiriira dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda sababtu waxay tahay dhinac walba guul ayuu sheeganayaa dhinaca kaletana waa uu beeninayaa kii kaleeto ayaa guul sheeganaya warbaahin maxalli ah oo iyaga kala taageeraysa oo madax banaani sheeganaysa iyo warbaahini iyagu leeyihiin oo labada dhinac kale leeyihiin baa labaduba wararka tabinayaan wararka ay tabinayaana waa warar mid walba dhinaca kaleeto u janjeera warbaahinta maxalligii toddobaadyo markii la joogo ayay aan idhaahday oo madax banaan haddii dibad tahay iyo haddii maxalli tahayba yay wararkaasi xaqiiqooyinkooda helaan sababtuna waxay tahay intaa horeeto waxaad xiganaysa waxa ay tahay labada dhinac waadna ku qasban tahay si ay warkii dhexdhexaad u noqdo inaad kala xigato dhinacyadan oo mid walba waxa uu sheegay aad sheegto keli aha waxaan soo gudbino ka dunida 24 ahaan waa wararkaasi ay dhinacyadu kala sheegtaan oo aan lahayn wax ku darida sidoo kaletana aan ku darayno warbaahinta maxalliga ah ee gudaha Ethiopia ee iyaga ka madax banaan waxyaabihii ay tabiyeen ayaan mar walba halkan idinku soo gudbinaa kala soco warar dhexdhexaad oo xaqiiqada kula saarasan dunida 24 muqaalkana asxaabtiina la sii wadaaga tan iyo intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono waa dunida 24 idinla sidaasiyo amaanal.